qaamaya bulshada weynta Soomaaliland iyo ururka rajo horta adduunku barigii hore wuxuu ahaa adduun aan casri ahayn. Maanta adduunku casri buu gaaray. Maalinba awr baa shaqeeya. Jaymika waxayna haystaa, dowlad baa ina haysataa. Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka mid yahay, waana askartii dalka qabsatay. Wa xaq bay u leeyihin inay 5 sanadood madaxweyne ka noqdaan. Laakiin aqoontii waa la casriyeeyey berigii hore. Hoblada waa beri markay tumayaan muusiga. Qol baa la isugu yimid jiray, qolkaasi laga tumi jiray. Maanta Hargeysa ninka ka heesaya kan idan looga tumaya. Maanta waxa loo baahan yahay waddanka in lagu shubo dhiig cusub. Runtii ururka rajo rag badan oo Bresifoora oo aqoonyahana oo waxgarada oo dalka soo hogaamiyey oo dalka lagu aamini karo ayaa rajo ka muuqda. Rajana waa ururka keliya ee dalka iyo dadka badbaadin karta. Maanta sixir barar badan baa jira, dhaqaalihii hoos buu dhacay, waddanku sixir barar buu ku socdaa. Hees bay ubax faas ma qaadi jirto, waxay tihi dadkii ku doortay qaar baan dab loo shidin, Hargeysa bartankeeda iyadoo caasimada. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan ahaa dadkii ugu qabyaalada xumaa, ayaan ka mid ahaa. Ninku hadduu reer Laandheera ka dhasho, qabyaaladu waa xambaarsan yahay. Cid baan wadaan dooranaya, la adeerke baan dooranayaa, ama in adeerke ama hebel baan wadaayo madaxo halkaa igu jira. Markii aan doorto waxba ii qaban waayey, qabyaaladii waana soo Hargeysa ku aasa. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland, qabyaaladaana qabyaal iyo qabyaaladii waana aasa. War qabyaalada ha la aaso oo aqoonta ha la qaato. Dalka waxaa loo baahan yahay Bresifoor hogaamiya. Dalka waxaa loo baahan yahay dad aqoon soo bartay. Dalka waxaa loo baahan yahay in jabhadii laga baxo oo dad cusub iyo dhiig cusub iyo dal cusub lagu shubo. Saddexda cusub ee imika jira, meeshu maaha boqortooyo oo sacuudigii maaha. Waxaan leeyahay oo halkan fariin u marinayaa qoladan ina riyaraac madaxda uu yahay Kibishika, ina riyaraac uu dhaarta kolay dowladdu waxbay qalibtaa marka doorashooyinka la galo oo guddoomiyaha iyo inta badanba waxa la dowladda. Waxaan leeyahay waa dhaartay qoladaase anagu saddexda xisbiba waanu israacinaynaa. Rajana waddanka noo hogaamin doonta. Waxaanu leenahay cadaalad. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay ururka aad furtay. Laakiin ha soo horeyso ururada in la qabto, ha soo horeyso abaarahan ka hadlaya. Dalka abaaraha ka jira, biyo la-aan baa ka jirta, raashi la-aan baa ku jirta. Aynaba ayda xaggaa ka xigta waxa isku duldalay wiil labaatan jira. Markuu hooyadii cunto u waayey, ubadkiisii cunto u waayey, caafimaad u waayey, waxa weeye wiisha soo daldalay. Ninba waxbaa lagu xasuustaa markuu dalka haysto madaxweyne kasta. Maanta hantida baaranka ku jirta laga buuxiyey, waxba taray mayso. Haddaan ummadda wax laga tarin, madaxweyne gobollada barigu kuma jiraan, miyaa Soomaaliland dadkaad xukunto? Waxaa loo baahan yahay dalka aad xukuntaso way ku jiraa gobollada barigu. Dadka gobollada bariga madaxweyne in adaa dadka lagu doortay, adaa lagu dhaariyay dalka iyo dadka, inaad dadka u gurmato oo guddadan abaaraha aad magacowday iyana for example noqona, ama annaga gudda abaareedo kala magacaabayna oo dalka iyo dadka badbaadinayna, ama guddida abaaruhu ha shaqeeyeen madaxweyne. Waxaan halkan u marinayaa dhalinyarada Soomaaliland. Berigii hore magtaya tolo ayay qoryaha la qaadan jiray. Maanta Facebook-ga iyo Twitter-ka iyo baraha bulshada ayaa la adeegsadaa. Waxaan leeyahay baraha bulshada ha la adeegsado, abaaraha laga qayb qaato. Ururka rajana Bresifooro badan baa ku jira dalka hagi kara oo aqoonta keeni kara, aqoonsiga dalka keeni kara. Maanta ciidanka haddii loogu yimaado dowladda bad qabta, dowladdan imika jirta. Haddii dalka oo bad qaba loogu yimaado, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, kiinoo bedeli lahaa waa rajo. Rajo waxaan leeyahay kii guuleysta Allaha ka dhigo. Kii guuleysta Allaha ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.